bilow halkan maanta waxaan doonayaa inaan ka hadla laba qodob oo kaliya labada qodob waxa weeye mid caado xun oo Hargeysa ka soo korodhay oo hore looga maqal oo ah in koox reer Hargeysa ay dadka ku caayaan caasimadda ugu hanjabaan kula dagaalamaan qodobka labaadna wuxuu noqon doorashada بسم الله الرحمن الرحيم بريها دنبه waxa ka soo ifbaxay caasimada dalka kooxo ku kacay wax aan hore loo maqal oo aan Hargeysa dhaqan u ahaan jirin caasimada dalka waa loo siman yahay lamana kala xigsan karo la isuguna hanjabi karo la isuguma aflagaadeyn karo cidna looguma dhibaateyn karo وانا ارين دستوريا ما دام دستورك قرنك قيحايو ان اي عاصمه تهي حرقيسه وهي عاصمه قرنطه دستورك قرنك وحو قيحايا ان اي عاصمه لو دغان كلمه ودغلي waxana sidraa in kooxdan fidma abuurka ay ka soo jeedaan ay ka soo horjeedaan xasiloonida iyo midnimada Soomaaliland hanaanka dimuqraadiyadda ee axsaabta badan waxa ka reeban aga jugleynta gacan maroojiska iyo awood ku muqorinta ra'yiga ka soo horjeeda kooxdan madaxda qaranka ku gardaroota laba waji ayay leeyihiin waa hore magaaladu waa xaafado waxana si darro ah inay kooxdani eedurta daran isku xaafad noqdeen waxa la wada ogyahay in nimanka waxa sameynaya waalidkood aabayaashood iyo ahlirood kamid ahaayeen dadkii Hargeysa ummadda ku soo dhaweyn jiray marti galin jiray madaxda ku qadarin jiray qofka dhibaato Hargeysa ku gaadhana u gargaari jiray Hargeysa waxa ay caasimad ku noqoto oo ku dhaqantay oo ku dhisantay in fidmo wadaha ay iska qabato oo iyadoo ay ka hortagto magaaladu waxay doortay golo deegaan oo u xil saaran ilaalinta sumcadda caasimadda waxaan ku baraarujinayaa golaha deegaanka iyo duqa caasimaddu inay xil iska saaraan ka hortagga wixii caasimadda sumcaddeeda xumeynaya ee ummadda Soomaaliyeedna nac iyo kala fogeyn ku abuuray ummadda Soomaaliyeed laba kooxdan waxay leedahay waji labaad oo ah mid xisbinimo kooxdan fidmo abuurkii dhammaantood waa xubno firfircoon oo udba oo waliba ku dhow xukuumadda oo har iyo habeen dhex taagan madaxtooyada waxaan ognahay in dalka uu ka socdo xukunka xeerka degdega ah public order law xeerka waxa dacwad ka gudbiyay in la joojiyo labada xisbi ee mucaaradka ah dacwadaas waxay gudbiyeen 17 bishii lixaad 2004 dacwadaas ilaa iminka waxay hortaalaa maxkamadda sare xeerka waxa cambaareeyay gudoomiyaha maxkamadda sare bishii May ee sanadkan xeerkan waxa hore u laalay golaha wakiilada sanadkii 1999 waxa isweydiin leh muxuu xeerka degdegay u qaban waayay xubnaha udub ee madaxda qaranka ugu cagajulaynaya caasimadda ee fidada ka abuuraya ummadda dhexdeeda miyaanay arrintu noqonayn mahmaadii ahayd inan kuwa tuug aabihina waa xaakim iyo qabanaya waxa kaloo nagu maqaala in ay xukuumaddu ku gunayso nimanka hawsha wada ee darrada ay wadaan هذا لما أرجوكسدو وحنا كلنا حكومة الرياضة هدي أيضا وأباها هاي حمانتها أي ولا نتذكر كرسي وأنا تلوك قدر كلامات كان ذي وضع ورشة حزب كلمية وحده تاعي دورشة كلمية مدرر أيو وقرأ إن أي قبصونته دورشة راه وكيله وحقيقي وين كقاطي هرجلين تحرك دورشة ما أنت نروح يسود يرين يصير وصو حول لها مرشحين ضدك أو عنتما حلك جراه وكيله نصي في عن جودن كلام كلمية wuxuu ku doodayaa in doorashadu noqoto tartan loo siman yahay oo aanay cidina si gaar ah u isticmaalin awoodaha qaranka kulmiye wuxuu codsanayaa in doorashada laga daayo carqaladaha doorashadan waxa carqaladeynaya ninka har cad soo weeraray xarunta kulmiye waxa carqaladeynaya ninka saddex xamle xafiiska kulmiye ee buuxo waxa carqaladeynaya ninka waftigii kulmiye ee alla baday tagay ka daba diray afar baabuur oo poliisa ee ugu cagajulaynaya Cabdilcasiis alla baday
waxa doorashada carqalad gelinaya ninka waftigii kulmiye ee gabriel u socday booliiska jidgooyada ah u dhigay caabdila haddaba waxa isweydiin leh ururka haweenka ee naaw oo ah samafalo iyo xisbiyada qaranka midkeed dastuurka mudnaanta siiyey dhowaan waxaa tegay magaalada gabriel gudoomiyaha ururka haweenka ee naaw waxaa horboodayay ugu yaraan 6 wasiir xubno golayaasha qaranka ah iyo 3 baabuur oo ilaalada madaxtooyada ah dugsiyada gabriel maalinta waa la xiray hawlaha qarankana waa la joojiyey xafiisadana iridaha loo xiray golaha deegaanka ee ummadu u dooratay inay dirahooda maamulaano waxay cararayeen inta u dhaxaysa caabda iyo gabriel haddaba xisbiga udub iyo xukuumaddiisa waxa aan weydiinaynaa sharciyadda iyo habmaamuuska intaa leeg waxaa loo siiyey ururka samafalka ah ee naaw ee xisbiyada qarankana booliiska lagu horreeyay jidka caabda xukuumaddu waxay ka hor joogtay axsaabta hawshooda ugu weyn waxaa ka mid ah wacyigelinta ummadda xisbiyadu laba meelood u mid kala hadli karaa waa idaacadda iyo fagaarayaasha xukuumaddu way ka hor joogsatay xisbiga kulmiye fagaarayaasha iyo idaacadda labadaba waxaa la yidhi layrugu biyaha kashkiisa ku jira ayuu ka didaa xukuumaddu boogaheeda ayay hoos u ogtahay waxay ka cabsi qabtaa haddii kulmiye fagaaro ummadda kala hadla ama idaacadda inuu boogahooda furfuro sidaa darteed waxay dan mooday inay kala dhex jirto ummadda iyo kulmiye waxa ay dan mooday inay idaacadda hargeysa ka tabiso warar hadoofa oo been ah waxa kaloo ay dan mooday in ay fagaarayaasha ka hadlaan xukuumadda oo udumaysan oo dadka u jeediyaan khudbado xaqaa'iqa ka fog oo aan rukuucsanin labada qodob intaa ku dhaaf laba jawaaboodna aanu celiyo gudoomiyaha udub iyo xogayaha udub aan ku horeeyo xogayaha udub oo saaxiibkeeda oo nin hasaawo macaano sugaanyahana waxaan leeyahay ha ku marganin mareegta siyaasadda ee u saaf siyaasadda markaad ka hadlayso oo runta uga sheeg sidaad hasaawaha kalaba u macaanin taqaan dhowaan mar aad hadlaysay koox dhallinyaro ah waxaad sheegtay oo aad noo riixday haddaan kulmiyan nahay xagga imbigaati saaxiib xogayo waan isla qaanahay annagu taa baadideeda uma nihin baadi xagga ah waxaan ku weydiinayaa 4 bilood oo u dambeeyey imisa nin oo xilka hayay imbigaati ama doorasho u tegay ayaa ka soo noqday imbigaati ayaa garoonka hargeysa ku soo dhaweeyey miyaanay xukuumaddaadii udu ahayn maanta iyay olan ay ka tirsan yihiin miyaanay adiga la taliyaashaada ahayn miyaanay kuwa xubnaha guddiyada ku jira soo xoraya murashaxiinta udub tiraba 10 baan oga hargeysa jooga saaxiib haddii aanu sii baarnay hebel iyo hebel waa isu tarin karnaa dadku soo wada ogi mid qura oo kulmiya soo dhaweeyey mid ma jiro noona iman maayo in imbigaad tegay ama Soomaaliland ka hadlay marnaba talabaadna waxaan jawaab u celin gudoomiyaha udub 18 May khudbadu la sara kacay laba hal ay marka soo qaaday mid waa mid taariikhda wax ka bilaabay 1903 markii isaga la calaamad saaray haddii aad ka mid ahay dadkii ummadan dilkeeda iyo dhibteeda iyo caadadkeeda ka qayb qaadatay oo nasiibkaaga ay dib ku doorteen oo ku faa aad waliba sheeg karta in cod baa lagu doortay oo iyada saayashay saa ku muureeyeen miyaan riyaal ku ahayn inaad taariikhda aasin maxaa ku diiday halgankii iyo wixii la soo waray inaad soo qaado maxaa taariikhda ugu bilowdaa maalintii adiga lagu calaamad saaray ama sida qaldan Cabdulqaadir jirdi kursiga kugu riixay waxa kaloon ka oranayaa khudbadaas 12 May waxa uu yiri riyaal markii aan soo maray soo socdaalkayga u dambeysay ayay dawladda ugu yiraahdeen cadawga dibadda annaga kaaga filanay cadawga gudaha iska ilaahay waxa taariikhda koowa gudoomiyaha udub inuu noqdo madaxweynaha adduunka ugu horreeyay ee hawlaha dalkiisa gaar ahaan nabadgelyada ay kala taliyaan ee uga amar qaatay dawladda kale waa marqaati cad oo afkiisa laga hayo horena wuxuu ahaa oo adduunka koobka ka qaatay madaxweynaha ugu mushaahara badnaa adduunka ee xukumayay dalka ugu saboolsan ee ugu fakirsan qodobka labaad waxa weeye haddaba cadawgii gudaha ee uu riyaal sheegay waayo isagu ma sheegin inaan sheegayna waxaynu eegaynaa talaabada ay qaaday dawladdu ee inagu tustay cadawga jira cadow waxaynu u qaadanaa wixii ciidamada qaranka loo diro ee booliiska loo diro ee ciidamada jibciyadda qurumaha ka dhaxaysa inaga caawisay ee ciidamada gaarka ah special unit SP la yiraahdo cidii loo diro ee dadka cadawga haddaba aynu isweydiinaa bilihii u dambeeyay yaa loo diray dadka ciidanka qaranku
yay ilaaliyeen ay ka daba tageen ma cadow bay soo xoreeyeen ma cid dalka hadbisa ay qabteen ma toddoba dhacdo u dambeeyay waxay ku qabteen oo ciidanka booliisku ka daba tegay saddex goobood afar goobood waxa loogu diray kulmiye saddex goobood waxa loogu diray agoomaha SNM laba goobood waxa loogu diray danyarta ka soo noqotay qaxootiga ee degan buuraha ee laga raray meel magaalada ee la dejiyay meel aan biyo baad ahay markay dacwadeen hal marna waxa loo diray mujaahidiinta SNM oo ku shiraay Dooxa marka ciidanka qaranka iyo booliisku cid ilaalinaya cadowga waa ayo waa kulmiye waa agoomaha SNM waa SNM mujaahidiinta ah marka meelaha dooxyada la eriyado iyo danyarta laga soo celiyay refujiga ee qaxootiga biyaha waxa ka qoran shicibka Soomaaliyeed waxa weydiinayna saas garab iyo tahay wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh ولكن أنا كنا في الولاش كشيء سوي أتكلم شيء عن تودا واحد رجع ده يمكن ما نتفق ويتوه أما يسفر صارين أما يراه بدين مدحي بعض يمكن برلمان كا وكملي هاي هنا عند دورين أو قوة رجع أنا ما بقول كمان لكن بريان دم واحد كسرتين مجالده كوح اسمه حافظ وأضربه ومدحتويدا دح تاجن ومر والبضد كان مجالده كشحته كوعاية كوعان قلادية هدول بعمت ليه إيه هدول مدحية كوعان سنة إيه الشيء أنا وشيء ما باي أن أصبح واحد شكله إن الحسنة ورر شيء يا مت الماما يا إن حكومة دكوب النايسو تتكفر الكافلية أما كوا كنت ما تهدوا يعني في الموضوعياش إن محل حقائق صوب ديك أنت تكو عدينس waxay la tahay taa xaqiijinteeda waxay Soomaalidu tiraahdaa tigaad iyada raacda ama tigaad isma qariso ninka maanta nin xildhibaana ama nin madaxa magaalada ku caaya ama ku aflagaadeeya berito waxaan oran soo gaaray cusubna wata aad qaadka u qaaday hanti u leeyana kuma ogin marka waa lagu tooni karaa ilaa inaad مثلا arkay markii loo dhiibay مثلا مدحوينه بشارين عدو كتبت الدولة درس يعني كيف ليه ما حد ما تيجي كتير هذه عدو كتبت الرجال عاويين الرجال خرط عدو كتبت هذه الدولة شيء درس كأي بعدين النجا كعابين ما حد ما تيجي كتير هذا دول السؤال أن دول ده يقطع المجال هذا كل دين قارك السؤال المقارنة مقول يوم عليه arrintan nimankan aad ka hadashay warar soo ku jira ilaa been ahaan beesha ay ka soo jeedaan oo adiguna aad ka soo jeedo kulamay dhaqan bay la sameeyeen oo way xaal marin iyo waxyaalo madaway ay sameeyeen markii doonayasha ay ama la tigaaday ama ka fara saaray arrintaas ma jirtaa كل ما دمين ما ذا رقمات iyo dadka beeshaas wadahay laakiin dad wan isxil saaray oo arinta ka muujiya gaawshiyo kana raali kaliya waajib ما شخصيات ضيعها يعني يبغوا ضد كنت بدلوا يسجع كين إنك صوتي هاي الولاد اللي كواب تشتغل ما شخصيات ضيعها فكرة كود الشخصية مرة قيستي وما حمل كاس صوابتها يعني سيدا الله سنين وحنا يا مركنين أما حلي بقى أما رقمات أما ملحة هدين بلو دبات كجادو سوالو أنت بدن نقل كينا كوساليسن أنت تكرر شغل الله وضعنيه هذا كله سيادرتين نمكاسين دجاجة كي بعدين إن ورا جارو أنا أقدر نقول أفريقيا ده أوجد أي تكاسو حساب. مش عليه هو أنت ماضي حكم وجد أساسي الداخلي جاي تكتب بيه أنا حتقول ما الحوينها أي مضبوط حلقة ضرك على سجاح وسيلون سجاح شقيا إسلام ولا بتشاريد اللي يدبسها واحد سلام سوسم بس ما تكلم موسى دولة وحكوان دعوتها إن قضية احترافات الصومال لنا يالك في عمر يسوي دواتي لأنه حسب كل مية أنا ودوني يين وقلبها إنه يديك السنة حضية مركها محاضرة عرفتها إن اسم الرواية بين يسألين يمكن ذلك كتير تلاقي يمكن سو منطقة مسؤول مسؤول ولا سجلت أنت قبل أقول أنا ريبورت أنا وانجينا يعني ريبورت ما تسمعيني وانجينا واحد وسؤال ورعسة وتضل كورن بالشعب ودكور رسية حضان كمية هاي هذا نوض النهاية نبى واحد لبني نور كرماية ونما يرى ابنه يهون قرتان قولنا أيوني كمان في الوارية حقال باتين من حقال ما وقرنا خرط الشعب السؤال هذا وأنا جاي أضو ما أضو حقال من ما وقرنا ذلك المركز ورنا ولا وحق الشدة ما وقرنا نيجا نفتي سوخري ومدي سوخري
ee inankiisa ugu suri waayey iyo ninka intaasoo hadloo geystay xasuuqiisa iyo dilkiisa ka qayb galay maanta keebaa roma loola kara markii hore waashee waxaa kale mise kadib ma wanaagsanaa madaxweynaha dalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee qaybi iyo guddoomiye ku-xigeenku shalay waxaa loo dabaaldegaya 11 May 1983 hay kala joogay adana kordinaya meel garanaysa adugu qaybo waxaa wasiir daakhiliyihii joogay maanta la dhammaanayay khaariji la dhammaanayay ee habeen labaad ka argaysan ku jirtay aan ka dhageystay isagoo waa beentooda waa tuur meelaha ay aysan meegelin magaalada daahir alla wuxuu ahaa guddoomiyihii guddida nabadgelyada berbera ee 560 ka lagu xasuuqay ee ku jira maartay hay'adaha xuquuqul insaanka gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankuna wuxuu ahaa madaxii hoggaanka miinada ciidamada qarabka sida Soomaaliyeed ee afweyne ee maanta soo diray miinada kale waxa inta kulmiyo madaxdana waxay intii maanta halkan ku dhacaysay imika dhaw cala duray ee dalka xorriye hadday taasi ku qanci weyday maanta wax loo garabay anigu waxaan ku intaas oo dhan baa waliba qorayna daba socda oo ay deeqooda waarna xukuma oo idinku noo taliya waanaga xore balan wanaajiya markaasaa waliba maalin walba qori iyo ciidan iyo bolis la bisaanay markaasaa la tan sidina gartii nabi sallallahu qaaday labada naabood waarnaga dhalaha kala sare bal hayo waxa jiibo ma maqashay maamaadi carbi عربية ده ما خش ما زال ما عربية تقول كل شيء سوى حرب يسعى برا ساعات بقى أدرس فيك القاضي وين كان عربي برا كلا هذا ساعات قال السلوك بحمد الشيء هذي تبني وضب يكون مكمل هو حنا نعرف نقبل برا ما حد الشيء حتى برا ده ساعات تبرع عربي ساعات كذا تيجي تبي كذا هذا واحد سمر لازم إنه أبدأ عليك القاضي لكن موسى واحد يسوي يعني هو حفظان الحاضر يعني مثلا لو تشدد سكة عن شرايط ولا قضب كوكبنا يعني أنتوا ده بدن قضبات كهذا الشيء وقت هو كسوري قضبات الاستيت هو كمية من ريالات كهذا الشيء قضبات كلا كوستاف صناح يعني حسبي في المية حمد صار صار عليه يعني حتى تنحل اللي بنا نوجد مثلا ما أفريقيا ده على الافتياء اللي بنا دي على كل على بتيفي كهذا يجوا يعني وقام حد عنا باش ونسيون نسين كصانع ولا مثال وش ما أنت عدو مرة كهذا يسوي حل بدور عايو كسوري في وقت من هذول ينبشر تلاقي ها حل بدور هذا وحي قرضة إلا الصحابة الناس ما يجوز سنة واسعتها معلوم بنبه مجال الوعي ولا الوعي المركا راح السؤالات بيسافر كان هذا حلو بيسافر روح كذا ولا هي أرجع لو حلوان أرتاح أو دران شوتي وكمل هذا موسى واحد مالن أدي لك حاجة قبل يمركل وأسدتين واحد شجع قرية الجوقة في تسمية ما حالي كيس اللي قبل تعيدا بريسة أيام رجع عابد لا ولي كعليا حسبكم يمكن بيسوقني إنما دي بريسة وحنا سافر ميجي maxay tahay sababta inay keenayeen إنما دي بريسة وحنا سافر ميجي ما كانوا نبدأ إنما دي مش كلام كلام حنا أنا بعيد كلام أمر كلمة في الكلام أنا ما تشوي كلام لكن موسى يعني أنت بدنا السوق هذا حويا يعني ذيك اللي اللي ذكوا هذا حلقاً ولا دور الشو لو ما بيلعبون شرعيا ما هذا إلا ذيك مش كي دور شوفهم يجوا ما بيوقعون قرام بحسبين يعني ولا بيلعبون إذا كنا جديد بعد ذاك السرابة عتبة هي الكرة كتين تبدأ تنوع بحده هذا قوي مكبر حكومة دوقيين دليل الله هذا هاي دليله هذا أي كونه بشهر مركز عتبة هي الجوادين ساتانا ميل دقوا بحدان ما جوا بحدان قالوا لنا أنا مشرين صلوا قالوا ما هنا لولا كده دور الشو ده يدك كبير كني بلوده حسبي لأبوري هذا والله ما حسبي ما شركة فايدة الواحد حسبي له حب تاجين مر والبواسي صد يا والله هي ضد أوراها تايم كلا قبل واحد يقول شروع كان لا قال كل ما يحط السيارة قال بدلو كان لكن مر والبحث وين ميكروفون سيدك يو قاريان وعدني هذا ما تقدر كيسة باو صاروا لها كيسة اسمها حبيس مكان يعني سيدك يو قاري هذا أنا تقول واحد يروح شيء وأنا واحد يقول يسكن عليه وأنا ويجي وربنا هذا سيحس منه غير واحد لما تاي شركات فيها كان أحسن ليس كان أحسن تيسا لكن واحد وش لقيتان ونسيدنا ما ونطا ونعمي ونبا مركا بعلي هذي تجيك هذي وعدد كودي ونباهني جميل وكلك السوقات إذا كنت تجينه ضمت ومضى إياه حالات وهالك مرة سيء ضد وحنا نقول لهم مش لقيتان إذا كنا كوا ما ممكن يبقى وشانات لأن هالكاس مرة يعني ساتي هنا عينك مركا محاكو كل بيتين ضد ورمت على ربط نبى واحد
nin baa dhowr war ku dhacay dhowr gantaal mid lugta mid madaxa mid dooda wuxuu waxa horta laga jara wuxuu horta fariisa tasarka ka jara maxaanu qaranka dantiisa kala hadalaa mikrofoonada ka geerid iyo burcaya maanta la hadlayo dagaal iyo xiiq iyo police baa koortay marka waxaan marnaa stage ka waa xisbi hawshiisa gutaan noo banay marka wali waxaan soo jiraa hawsheeda noo banay idin banayna ma naan gaarin qoraan barnaamijka ay inta hawsha هنا ولا تاجين موسى عيرة موسى أبوك سيبنا من الخفيفة يا سيبنا الخفيفة مرة تشتغل بطي غير فربان أيوة يكسر يعني أنا لها اسكو هنيه كذا بيو kalau kayak semata golaha wakiilada arrintaas maxaad garanaysaa waxaan ka waraya golaha wakiilada horta waa odob boqolkiiba 9 golaha wakiilada ma yumkin usoo wareega anaga gola kala qaybsanaada oo kulmiye ah oo dawladda la xisaabtama oo kaada ku dhajo kan soo wadana dooranaya kanisa waa iyaga waxay ku rafan way imika muuse shirkii jireed qabatay ma waxaad qabatay adigoo xisbiga kulmiye matalaya mise adigoo muuse bixiyo oo shakhsi maanta kulmiye هذا حسب الدنيا وي واحد نبى حسب كلمية وعلى جبلين يمرون أو قاعد يصدر أو تيجي ما نبى شيء أي كتير ما حاجة ما هي مركز كان لسي حلوتينا كان لسالي نبى مرور بوهج وكمان قبل عبد الله ما يصح نيجا شيء هذا كوما تايكا سواء أديه هذا شيء موسى نيجا شيء هذا كوما تايكا سواء أديه نيجا هذا شيء خلاص موسى أبيك أقربه موسى إنك هذا الكين قلنا كماش كلمية واحد مدينة سيدة فين توقسي قايلين صار دور الشد فوصع الله وكمدا عاد بعد واحد إنسان ورا من وجه الإسلام فكله هو وطاد الشكل ولا سؤال على السيرة رعية جدا يعني وطاد الشكل إذا ما رشقين حكومة دي كوميشن لا لا سمين دورين هو قوان عن قصص صارتين تعاون مسك بدلين تنكلا أنتم دواقي نسي قايلين يوم حيور وركا إذن مقدار فين توقسي قايلين جودتك قال لي هو قاعد يعطونا سيدنا قضية مكرة أرتب ما قشي إسلام ده وحنا شاوى حلا بيرك حمشة خمات يستري شيء ما في صور سنتين ما كانوا دنت السؤال لا تحاجتها بيرك حمشة ولا وأنا أقول مسيد دروت العسل هذا من تاريخ ده حدود بيني فكل شيء يد ولده كل شيء هو أول شغلنا كل شيء هو الونس والددارية قدرين بدروها هنا لكن هو حرلنا وأنا ما أول ده يوم فتح وخذ معي مركز الدروم منه فتح كويس سألوا قد مساحة يكويدين أحوين عدك هذا تاجر كتيرتي مدحويني دوميها حسبك أو ضبط كتيرتي أو استقال دمرك وكرسي وكوجود قاعد وقادر طرفها فاهم كبد يعني دستور كده واحد سوي حد على ورينا وقت بين بعض لكن هذا الشيء جاي بكوسي قدم أنا سنت تريس باش هذا أدو بار لا وريه هولاك وحاسبها دستور كده واحد سامانة العيد وشفت عشرة واحد بقول له هذا بنت هذا كان شيء يبرت الوسع السلام عليكم ورحمة الله